الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه وأزواجه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا وبعد. waxay khudbadan lama istiraysaa khudbadii ka horeysay aynu kaga soo hadalay ilaalinta salaada ee Ilaahay uu nafaray inay ka mid tahay ilaalinta jamaceeda markuu Ilaahay xaafidu ala salawaati wa salaati al-wusta siyaaba salaada loo ilaalinayo Ilaahay naamra waxa ka mid ah jamaceeda in la ilaaliyo jamaca waxyaabaha ama sida loo ilaalin karo way khudbadeena waxa kawka sida loo ilaalinayo at-tabkiir ila salah in loo degdego salaada oo hadiya jeer qofka dadaalaya shaqo u dadaalaya waxaynu ogsoonahay kuma beego waqtiga shaqadu bilaabmayso sida macruufka ah ee qofka joogteynta lagu yaqaan iyo ilaalinta waqtiga iyo shaqada waxa macruufa wuxuu sameystaa waqti ka horeeya shaqada tan hadii shaqada laga doonayo 8 wuxuu sameysanayaa waqtigu quraacan lahaa dharka xidhan lahaa jidka sii socon lahaa hawlaha lama filaanka ay ku soo bixi lahaayeen isaga oo waqtigii 10 daqiiqo ay ka hadhan yihiin buu goobtii istaagaya marka isagoo si nafisa u taagan buu bilaabaya kadalik haduu dhoofayo qof oo diyaaradda mawcid iqlaaca waqtiga duulayso waqti loo qabto de waqtigii ma taga garoonka laakiin sida la ogsoon yahay 2-3 saacadood buu ka horeeya iyadoo wax waliba ay u dhan yihiin oo si fiican u sugayo ayaa duulimaadka waqtigiisu yimaadaan tama sidaas oo kale cibaadada Ilaahayna dadaalkaas ay u baahan tahay waqti ka horeeya goortay bilaabmaysa la siiyo faa'iidooyinka ku jira inuu xusi lahayn dhowr kamid ah in salaada goor hore loo degdego mushkiladanina waa mid in haysata bariyahan dambe inaynu isku baraarujina aad bay muhiim u tahay dadka qaarkood waxay caadaysteen hadduu qof marti la joogo inuu martidiisa iskala sii sheekaysto ilaa salaada waqtigeedu inta laga baxaya u dhawaanayo mid kale hadduu shaqo wado shaqada waqtigeedu waxa inta uu bal isleeyahay gabagabe baa laga yaabaa salaadii in lagu dhawaado ragcadii u dambeysay qolo kale waxaad maqlaysaa marka shir saxaafadeedka ay qabanayaan iyagoo qaarkoodba tukanayaan in adaanku ka dhax baxaya mikrofoonka iyo cajalada laga duubay qayb kale waxa aad arkaysaa inuu ciyaar ba iskaga jiro halkana laga adaamayo salaadii Ilaahayna rabbi loo tukanayo subhanahu wa ta'ala adaankeedii u dhacayo qofka ilaalinaya salaada waa inuu degdegiina fadaa'ilkan uu leeyahay iyo faa'iidooyinka marka horeeyo qofka salaada u degdegaya ee intuu taga sugaya inta uu sugayo dhan waa isagoo salaadii ku jira saacad uu ka horeeyo iyo wax ka yar haduu ka horeeyaba salaad buu ku jira sidaas uu nabigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhari ku sugnaa waxa uu la yazaalu ahadukum fi salatin ma damat as-salatu tahbisu la yamna'uhu an yanqaliba ila ahlihi illa salah qofku inta uu salaad sugayo salaad buu ku jira ajrigeedii Ilaahay u qoraya faa'iidooyinka waxa kamida qofka salaada sugaya Ilaahay malaa'iktiisa u ducaynaysa oo dambi dhaafna weydiinaysa qofka malaa'iktu ay Ilaahay dambi dhaaf weydiiyaan u ducaynayaan wala aqbalaya way malaa'iktu waxay sameeyaan wax Ilaahay ogol yahay rasuulku wuxuu sallallahu alayhi wasallam xadiis saxiixaynka ku sugan al malaa'ikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi musallahu ma lam yuhdith allahumma ighfir lahu allahumma arhamhu Ilaahay dambi dhaaf Ilaahay u naxariiso ay malaa'iktu Ilaahay leeyahay wala du salaatu kadu kala sugaya faa'iidooyinka waxa kamida sababaha dambiga inagu raran aynu la il daranahay Ilaahay uu naga dhaafayo nabigu calayhi salaatu wasalaam markii ummadda la hadlay ma idin tusiyaa dunuubta waxyaabaha Ilaahay uu ku dhaafo wuxuu ku daray wantidaaru salaati ba'da as-salaat fadhalikum ar-ribaat wa difaaca cadawga loogu jiray shaytaanka inta aad salaada sugayso faa'iidooyinka waxa kamida waxa ay ku ballan qaadaysaa inaad jamci gaadho marka aad masaajidkii goor hore tagto waxaad aamin ka noqonaysaa inuu jamcu ku dhaafo jamcana fadligiisa hore inuu soo xusnay siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam 27 darajo baad ku helaysaa jamcani kuma dhaafaya haddaad hore u sii joogto cibaadadii waqtigeeda ama salaadii aad goor hore timi
faa'iidooyinka waxa kamid ah qofkii wuxuu soo gaaraya takbiirat al-ihram wama adraka ma takbiirat al-ihram takbiirat al-ihram si cajiib uu nabigu uga waramay waxa uu qofka soo gaara 40 maalmood takbiirat al-ihram Allahu akbar ta horeysa ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu bari ka yeelo naarta iyo nifaaqa laba cudurkii naarta keenayo nifaaq ah iyo naarta lafteedida ilaahay baa wuxuu ka siinayaa baraa'atan inuu ka badbaadiyo qofka u degdegaya salaada yudriku saf al-awwal safka hore u gaaraya safka hore ayuu gaaraya rasuulkuna wuxuu sallallahu alayhi wasallam haday ogaan lahaayeen dadku waxa ku jira safka hore ee fadliga iyo aadaanka oo la ajiibo hore loogu tago oo loo gaaro oo si kale aanay ku gaareen ilaa inay qori tuurtaan mooyaane qori tuurkaasay gali lahaayeen inta la isku qabsado sida adduunyada markay dadka dhex timaado la isugu qabsado حديث لبعض رسولك وحي يقول خير صفوف الرجال أولها وشرها آخرها صفوف ترقى وحا خير بدن كوا أهرية وحا أشر بدن كوا أدن بيان النبي عليه الصلاة والسلام مرصد حاد وحول إن الله وملائكته يصلون على الصف المقدم إلهي ملائكتي سبا وحي قصة لي صفك هراء صفكي هرانا وحد سوغاري كرتاه adigoo horeeyay dadkuna sida uu kala horimaadeen bay u kala dambeey ay sida uu kala horimaadeen bay u kala horeynayaan sida uu kala dambeeyna way u kala dambeynayaan faa'iidooyinka waxa kamid ah inaad soo gaadho maymanata safka midigta in allaha wa malaa'ikatahu yusalluna ala mayamin as-sufuf safka midigtana ilaahay malaa'iktiisu way ku saleeyaan buu rasuulku sallallahu alayhi wasallam macnaheedu waxa weeye qofkii kala doordoorasho kaliya ayuu helaya hadduu goor hore yimaado xageed fadhiisataa buu kala dooran karaya xadiidka laftiisuna ibnu muflix iyo ibnu xajar xasab ay ku tilmaameen faa'iidooyinka waxa kamid ah qofkii wuxuu soo gaaraya taamiintii oo dhan aamin markastuu imaamku leeyahay inuu la aaminsado oo ragcadii hore aanay dhaafin rasuulkuna wuxuu sallallahu alayhi wasallam waafaqa taamiinuhu taamiin al-malaa'ikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi aamintiisa iyo aaminta malaa'iktu qofka iswaafaqaan ilaahay oo dambi dhaaf waxaana isku waafaqayaan markuu imaamku yiraahdo aamin malaa'ikta oranaysa adna wada oranaysa faa'iidooyinka waxa kamid ah inaad salaada u soo degdegto يتمكن من الاتيان بالنوافل المشروعة بين الأذان والإقامة صلاة وحي إسبير كوها أما كيد كون قرني إلا جو كبلها أو سنياشي مشروعها مد مطلقة هي مد صلاة كو قيدا وحجاري كرون قفي مد صلاة انتقال قليل كهر بين كل أذانين صلاة لمن شاء رسولك الله صلى الله عليه وسلم أذان كي أقيمت وحاول حياة أذان كستيا قيمت كستا وحا ودخايا لبا ركعدود قفكي دونيا النبي عليه الصلاه والسلام inuu qofku salaada u degdego wuxuu ku mutaysanaya ama uu ku helaya darajada uu nabigu sheegay عليه الصلاه والسلام وقفكي inuu ku biiro todobada ilaahay u horeynaya harkiisa maalinta qiyaamaha waxa kamidha rajulun qalbuhu muallaq bil masajid qof qalbigiisa laga soo daldalay oo ka laalaada masjidka oo ku xiran yahay oo jecel marka taa wuxuu gudan karo darajada gaari kara cibaadada intii Allah kicina ma salaada la galin qofkii goor horay nuqdada 11aad ee kamida inaad jamca goor hore la tago waxa uu ku heli kara qof waa sabab li hudur alqalb fi salati wa iqbal almar'i ala salatihi wa khushu'ihi fiha qofku inuu qalbigiisa soo jeedsado oo ilaahay uu heshado oo qalbigiisu xaadir noqdo waxa faa'iido ay ka tahay inuu waxa faa'iido waa inuu goor hore yimaado inuu hore u yimaado qofku markuu yahay qofkan ay Soomaalidu yiraahdaan gabgablaha marka dambe uu yimaado waxa laga yaabaa inuu warwarkiisuba yahay sideed u gaadhaa jamca iyo talow intee ku dhaaftay inuu deen neeftuurayo qofki sidaasa kadibna uu noqon doona mid khushuucda ay ku dhaafto ama ka yaraato inta badanna macaanka salaada iyo khushuucdeeda iyo dhadhankeeda qofka isagoo degan oo mustariix ah oo nastay cibaadadii loo kacay heli kara waana had iyo jeer inta badan qofka u dambeeya xagga imaatinka masaajidka sida badan waa ka u horeeya bixida laakiin qofka caadaystay inuu had iyo jeer soo horeeyo sida badanna waa ka u dambeeya bixida
nabigu calayhi salaatu wasalaam qiimayn buu ku sameeyey sidanay dadku u kala hor imanayaan salaada waxaasoo axaadiidta nabigu markuu ka hadlaya ummadda ayuu khayr u sheegayaa iyo wixii ay ku horumari lahaayeen kaydka aakhira ay ku dhigan lahaayeen wuxuu rasuulku yidhi ina arajula la yansarifu wamaa kutiba lahu ilaa cashru salaati tusucuhaa umunuhaa subucuhaa sudusuhaa khumusuhaa rubucuhaa uluuhaa nisfuha xadiidka axmed baa wariye waana suganya waxa dhacda qofku inuu salaada ka baxa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo salaadiisiiba loo qoray cushur macnaha 10% mid waxa loo qorayaa 9% saasay usii kala yaraanaysa qofba inta qalbigiisu soo jeeday oo khushuucay ee uu ismaqlaya wuxuu lahaayo ilaahay inuu hor joogo ogaay uu soo jeeday kolba khushuucdiisu intay laagtay ayaa ajrigiisuna uu leegaanayaa xadiidka nabiga laga fahmaya calayhi salaatu wasalaam faa'iidada 12aad ee salaada hadii goor hore loo yimaado oo waqti hore masaajidka yimaado qofku helaya waxa kamid ah tamakkanu min ad-du'a bayna al-adhan wal-iqama لأن الدعاء لا يرد بين الأذان والإقامة دعالي أن لا رنشرين لا أقبل تري النبي نوجو بشاري عليه الصلاة والسلام أذانك إيه أقيمي دولة حيث يا سو قاري توقفك أقيم ككهريمي أذان كي تشوبي يا سو قاري كرايا فإذا استحيت ابنه حكم يأتي بالسكينة ووقار ممتثلا أمر الرسول صلى الله عليه وسلم وحينما يقفك سوى أمر كي نبي قاتل أمرك النبي وحوها أمرك الصلاة إيمان إيسان فعليكم السكينة والوقار إذا أتيتم الصلاة فعليكم بالسكينة ولا تأتوها وأنتم تسعون صلاة أمرك إيمان إيسان سيدة ويمادة وأندك دقية هنفار الهاي قبقب وحتى هايمانين إذنكو أردية إذنكو سيدة وصعد يمادة بالنبي عليه الصلاة والسلام انت صورنا waxaa heli kara fadliga iyo faa'iidooyinka qofkii aadaanka ka hor yimid kii kalena waa dareemi karaysa inta inaanu soo gaari karaynin inta waxaynu raacin lahayn arintani ma aha sida dadka qaarkood ay qabaan wax adag laakiin qofku ilaahay waafajiyo waa u sahlantay salaada ba ilaahay markuu ka hadlay wuxuu wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in salaadu way ku culus tahay qof ilaahay u khushuuco qalbigiisa soo jeediyay mooyaane dadka in badan baa ibliisku uu ku cusleeyay ku adkaatay waxaan soo qaadan doonaa xirsu salaf ala tabkiri ila salah dadkeeni waa wanaagsanaa inaga horeeyay nolosha tusaalaha inoogu ahaa balse ay inoogu noqdaan ciidaynu ku dayano sida ay ugu dadaali jireen masjidka ilaahay inay waqti hore yimaadaan iyagoo inaga hawl badnaa oo qaarkood jihaad ku jireen qaarkood shaqaysan jireen qaarkood fuqara ahaayeen adduunku sidan imaka dhaqaalaha iyo horumarka u leeyahay aan lahaynin haddana sida cibaadadan u ilaashan jireen waxa runtii caan ahaa ninka la odhan jiray rabiicatu ibnu yaziid oo ka mid ahaa aimadii fuqahadii xadiidka tusaalu dadka si ugu noqdaabuu u sheegayaa dhaqankiisii wanaagsanaa dhibna ma laha qofku dhaqankiisa wanaagsan inuu sheego si dadku ugu dhiiradaan ama cidda uu tarbiyaynayo tababaraya ugu daydaan waxa uu leeyahay ma adana almu'adhdhin adh-dhuhra mundu 40 sanatan illa wa ana fi almasjid illa an akuna maridan aw musafiran afartan kan sanayna dhaafay mu'adhdhinku wuxuu adaamayay anigoo dhex taagan masaajidka ilaa inaan socdaal iyo taraa ku jiro ama aan buka mooyaane haddaan bukaana soo kici kari waayo ama aan maqanahay waa halkeeda laakiin inta aan joogo 40 sannadood ayna dhaafay wuxuu adaamayay mu'adinku anoo masjidka dhex taagan buu leeyahay sidoo kale keligii ma aha laakiin waxa isaguna sidoo kale saciid ibn musayyib taabiciga jaliilka ah وحر ما فاتتني التكبيرة الأولى منذ 40 سنة وما نظرت في قفر رجل في الصلاة منذ 50 سنة سيد الشيخ عسكسو نقرأ في وفيات الأعيان الله أكبر توها الرئيس إمامك وحو أولانا يبوك كنتم كنسا النظارة إن الرافي أنا قلت هاقا صلاة كنتم كنسا النظارة إن الرافي نما يدعين بولي anigoo salaada ku jira inaan arko qof qadaadkii qof iga horeeya qadaadkiisa waligay ma arag bur kontonka sanadood ayna soo dhaafay
adiguna weligaaba qadaad qofun baad arkaysa gidaarka ka horeeya marnaba ma arkay waa sida badan ay dhacda macnaheedu waxa weeye wuxuu ka warramayaa safka hore baan galay ilaa qofka hadduu safka hore galo dadka isaga qadaadkiisa la arkay isagu dadka qadaadkooda ma arkayo haddii aad xagga dama martana dad un baad arkaysaa safka hore wixii ka horeeyay ma arkaysa markuu sii dhimanaya inantiisii baa u barooratay aabo rajahaygu wanaagsan waxba hay barooranin buul 40 sana muadinku wuxuu aadaamaya anigoo jamaca ilaalinayo safka hore ku jira Sufyaan ath-Thawri waxa uu kamid ahaa imaamiyadii fiqiga iyo xadiidka caanka ku ahaa madhab uu lahaa inkastoo la qorin waxa uu leeyahay inna min tawqiiri salaati an ta'tiya qabla liqaama wardadii oo cibaadada ilaahay salaada la ilaa weynaynteeda aad weynaynaysaa waxa kamid ah inaad timaadaan intaan la aqiimin ka hor aan salaada la gelin Ibrahim ibn Maymun waxa uu ahaa nin muxaddisa oo fiqa oo shaqaysta waxaanu ka shaqayn jiray dahabka iyo lacagta ayuu dhalaalin jiray dubuhu ku garaaci jiray si markuu u kala saaro wixii hagaagsan iyo wixii kale dadka ag fadhiya u fiirsada waxa oran jiray markuu dubaha sidaa u qaado Allahu akbar haduu muadinku yiraahdo wuu ka xishoon jiray inuu ku celiyo gacantii uu karo haya baalka dhinacaas buu dhigaa dabeedna horay buu ka dhaqaatiya sidoo kale waxa ay lahaayeen dadka saalixiinta ahi ta'allum marka jamaca iyo jamaacadku dhaafo sida adduunyadu markayna dhaafto ama dadka aynu weynayo dunyada aynu damqano way uga damqan jireen macnaha arrinkani miisaanka uu ku lahaa daraadeed waxa jiray nin la oran jiray qaadi Sham Sulaymaan ibn Hamza oo macruuf ahaa waxa uu lam usalli al-fariida munfaridan illa marratayn وكأني لم أصلها وكان قارب 90 وحول ولغي ما تكنن صلاة كليكم ما تكنن إلا لبا جير مويان لبدا جيرن كليغا كنت كداي waxa ila tahay in aan iga ansixin ninkaasina wuxuu ku dhawaaday 9 jir ayaa ilayhi qolada tarjumadiisa warinaya marka waxaan uga murugoon jiray oo aan uga fikiri jiray oo ay ila ahaydoon salaadana tukanoy dhaaftay salaada jamaceeda aan gaari waay musiibo ay ahayd musiibo sida inaga markaynu dadka weyno aynu dunyada weyno qofku wixii uu han weynaa waa u warwaro saasoo kale ku ahay sida inaga ay noola fududahayba may iyaga ku ahay Maymuun ibn Mihraan maalin maalmaha kamid ah masjidkay waa culimadii muhaddisiinta wuxuu arkay dadkii oo ka soo baxay waxa la jamci waa laga soo dareeray فاسترجع إنا لله وإنا إليه راجعون مصيبة علي قال دي جمع عباي ضعف لفضل هذه الصلاة أحب إلي من ولاية العراق والله جمع عايدة في فضل قيس ويقلق قيمة بدنيه وضنك عراق مدحت النمديس عراق وقت قاعد وينا لحرية برارية برواقب الضاء aad loo jeclaa madax laga noqdo halka madaxtinimadeeda aniga jamaca ay dhaafay ayaa igala qiimo badan buu leeyahay sidoo kale way istacsiyeen jireen oo qofka arintani ay soo marto dhacdadaas ay ku timaado jamacu dhaafo sida marka ilmihiisu dhintay awlaadiisu ayaa tacsiye loo sameyn jiray iyaba waa arin cajaa'ib laga yaabo dadka qaarkood inaaday hore u qalba xaatim al-asl ninka loo oran jiray ayaa jamacu maalin maalmaha kamida u dhaafay dadkii ka soo dareeray ciyaado badan oo ahaa dadkii ka soo dareeray jamaca ayaa ay sameeyay maan Allah kaasi halka kaydka iyo khayrka maanta ka dhaaf laakiin wuxuu arkay dadka ka tacsiyay inaanay badnayn saaxiibadiisi kale isagoo warramayaaba wuxuu yiri waan ka xumaa hadii maanta inankaygu dhiman lahaa Madiina oo dhamay way tacsiyeen lahayd laakiin inta jamaca iga tacsiyay way yarayd buuri macna inay intan ka bataan bahayd bulay waxay ku gaari jireen jamaca inay istidaad sameeyaan saahoraba inuu soo xusnay jamaca iyo salaada waqtigeeda iyo imaamka iyo aadaanka waxa gaari kara qof diyaar oo marka horeba hawshiisa isku dhanta waxa uu leeyahay Adi ibn Hatim ma jaa waqtu salati illa wa ana ilayha bil ashwaq وما دخل وقت صلاة قط إلا وأنا مستعد لها صلاة وقت يدو كلكو قالوا وحا وقالي تري أريغو حيسين يوتشعل صلاة وقت يدو وحا وقالي تري أريغو الديارة
ودركيغا طهارتيدا فراقيغا وحبا انا iga dhinayna kaliya u dhaqaaqayo ayaa waqtigu gali jiray ma aha muadinka aadaami jiray waqtigeeda soo gali jiray marka xiisa iyo jacayl inuu hayaabu sheegaya sida inagu dadku marka ay salaada la aadaamo meel bay fadhiyaan mafrush bay fadhiyaan maqaaxi bay fadhiyaan sheekay hayaan lacag bay hayaan xiisay ku hayaan marka sida looga baxana meeshii u yaacayaan oo degdeg buu qofkii halkii u fariisanaya isaga sida cagsigii weeyay waxa xiisaha ku haya waa masjidka iyo jamaca marka la isagoo ka waramaya xaaladiisa wuxuu ma uqiimati salaatu mundu aslamtu illa wa ana ala wudu laga soo bilaabo markii aan islaamay ila yawmina hada salaada looma aqiimin illa ana waysa qaba mooyaan macnaheedu waxaynu uga jeednaa cibaadada waxaad gaari kartaa fadliga jamacana heli kartaa ida kunta mustacidan laha marka aad qalbiga iyo qalabka labadaba diyaar ka tahay qof aan diyaar ahayn markaas uu aadaanka ku baraarugaya ma gaari karayo jamacan umuuman arinta miisaanka ay lahayd ragga asaasiyay inaguna inanu ku dayano ayaynu mudannahay si aynu helo amaanta faraha badan ee ku sugan quraanka kariimka ah iyo xadiidka rasuulka sallallahu alayhi wasallam si aynu ugu rabayno nafteena iyo ehelkiina iyo asxaabteena intaba miisaanka jamcu leeyahay waa ka sida dadkii saalixiinta ay ugu dadaalayeen nusuusta inta soo daliilayno akhriyayna ay uga warantay qofka inta ilaaliyana ilaahay baa ku weyn qalbigiisa subhanahu wa ta'ala ki kalena ilaahay la faqay ila la xanshaqay ila bariyay ayaa uu ilowsan yahay qalbigiisa aan aad ugu xaadirsanayn waxaynu markaas ku baraarujinaynaa jamaca sida maanta lagu yahay waliba waqtiyada adag salaada subax iyo salaada cishaa iyo casarka iyo in masjidku sida uu buuxsamo duhurka kale uu buuxsamo